xogayaha cilmi baarista ee xisbiga mucaaridka ee wadani Cabdirashiid Jeeniye ayaa soo dhaweeyay doodii habeenkii xalay ahayd dhex martay saddexda musharax ee u tartamay hanashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliland. Waxaanu tilmaamay in guud ahaanba doodani ay magac weyn u soo hoysay qaranka Soomaaliland, isagoona sheegay in musharax xirro uu doodani ku muujiyay bisayl siyaasadeed, isagoona arrimahaasi ka hadlay waxa uu yiri: "Murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro wuxuu halka xalay ka muujiyay oo bulshada reer Soomaaliland u soo bandhigay in uu ahaa demurashax u bislaaday oo isla markaana diyaar u ah inuu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Su'aalaha aad adag baad la weydiiyay odayaasha, laakiin murashax Cabdiraxmaan wuxuu kaga duwanaa oo uu odayaasha dheeraa waxa weeye dee waxaad arkaysay murashaxiinta kale oo labadoodaba aad muddo xisbiya mucaarada oo madaxweynada la xisaabtamaya, iyaga laftooda ayaa u dhigayay inuu sidii madaxweyne oo kale ahaa arrinta u dhigayay. Marka isaguna wuxuu ka hadlay arrimo fara badan ayuu ummadda Soomaaliland u iftiimiyey. Wuxuu iftiimiyey arrimaha dhaqaalaha wuxuu ka qaban doono, iyo sida sixir bararka iyo arrimahan mushkiladaha jira iyo abaaraha uu wax uga qaban doono, isagoo mar walba u markhaati doonanayay barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga wadani. Wuxuu mar walba guddoomiyuhu muujinayay hal adeegnimo, inuu deen yahay nin waxa af ingiriisiga lagu yahdo decent ah oo bulshada reer Soomaaliland qiimeynaya, isla markaa ay halkaa ka muuqatay in labada murashax ee kale iyagoo labaduba isku dayaya inay dhaliilaan haddana u deganaansho iyo raasuqnimo iyo odaynimo iyo waayeelnimo arrinta ku qaabilayay. Marka bulshada reer Soomaaliland xalay waxay u muuqatay social media markaad daawato, marka aad bulshada wareysato, inuu arrintaas si qiimo leh uga soo baxay. Arrimuhu ka hadlay waxa kamid arrinta dhaqaalaha ee aan idin sheegay, waxa kamid arrimihii siyaasadda arrimaha dibadda sida wax uga qaban doono ayaa kamid ah, oo uu xalay aad arkaysay in madashu ay isla qirtay in ka badan 20 sannadood oo diblomaasiyadda khibradeeda inuu leeyahay, in ka badan 12 sannadood oo golaha xeer dejinta Soomaaliland uu joogay, oo garanayo oo fahamsan yahay procedureska ay maraan xeerarka qaranku iyo halkay ka soo bilaabmaan iyo halkay ku dhammaadaan, in ka badan 15 sannadood oo qaar xisbiyada siyaasadda uu abuuray isagu oo wax ka abuuray iyo qaar uu wax ka abuuray iyo qaar uu isagu initiative-kiisa lahaaba. Marka khibrad siyaasadeed oo arrimaha dibadda ah oo 20 sannadood ka badan, khibrad gudaha ah oo dhowr iyo 10 sannadood ka badan ayuu muujiyay. وحرير محمد كوسار ستار تي في هرقيسا.